bismillaahir rahmaanir rahiim waa kooraskeenii computer ethicska waxay noogu joogtay inoo marisay chabtarka labaad waxaan ku xigi lahaa saan wada ognahay chabtarka saddexaad baa ku xigi lahaa qolada freedom of speech maadaama chabtarka saddexaad waxoogay uu yaro ka kan yahay ama maaragtay kusabkiisu yaro adag yahay wuxuu baahanayaa inaynu isaga nimaadno oo galaas ahaan aan ugu dhex dhigano hadduu ilaahay dhaahdo marka laga soo noqdo shodonka waxaa markaa chabtarkana ku eegi doonaa waa chabtarka afraada intellectual property oo ah hantida aqooneed ama hantida maskaxeed ee qofku maskaxdiisa uu ka keenay hanti macna ahaan soomaali waan wada garanaynaa hanti waxay tahay waa wuxuu qof iska leeyahay ama cid gaara leedahay marka hantida ama robertiga waxa la yidhahdo laba loo qeybiyo physical property bay yidhahdaan iyo intellectual property physical propertyga waxa way tangible baa la yidhahdaa property waxyaala la taaban karo sida computerkaad haysato guri gaadi dhul beer waxaasaa physical property baa la yidhahdaa waxaa kaloo jira haddaba mid kaloo la yidhahda intellectual property ah hantida aqooneed ama hantida maskaxeed ee qof iska leeyo maskaxdiisa kasoo burqatay hantidaasa waxa la yidhahda intellectual property baa la yidhahdaa haddaba chabtarkan wuxuu eegi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo intellectual property sibitan oo jeed u samaysa abusiska ay ku samaysay waa maxay waxyaalaha sidee bay maaragtaan ay dhibaato ugu geysatay waxyaalaha chabtarkan markaa ku eegi doona waxaa kamid a principles and laws waxaan eegi doonaa shuruucda iyo sharciyada intellectual propertyga waxaan eegi doonaa significant fair use cases and precedents waxaan eegi doonaa sharci ilaahay fair use oo ogolaanaya intellectual propertyga intiiba laga isticmaali karaa iyo waxyaalihi precedentska ahayde maxaa waxyaalihii ka horreeyey ama shuruucihii ka horreeyey baan eegi doonaa waxaan eegi doonaa hadduu la yidhahdo responses to copyright infringement copyright infringement waxa weye xadgudubka copyrightka ama xuquuqu dabciga lagu xadgudbo maxaa lagaga jawaabay responses-ka ama jawaabaha laga bixiyey si copyright infringement-ka ama xadgudubka koobiga loo geysanay looga jawaabo waxay sameeyeen content industries-ka ama industry-yada iyo dadka soo saara waxyaalaha copyright-ka u baahan search engines and online libraries sidee bay u sameeyeen marka intellectual property-ga search engines-ka sida google-ka oo kale iyo bin oo kale iyo library online-ka sidee bay u sameeyeen intellectual property-ga waxa laga doonaa free software-s waa maxay free software wuxuu yahay miyuu leeyahy copyright logs shuruuc ilaalisa miyuu leeyahay yaa iska leh siday ku bilaabmeen waxaan eegi doonaa ugu dambeynta patents of software inventions shuruucda ama waxa la patent oo inta badan ah sharciyada lagu ilaaliyo waxyaalaha inventionska ama ixtiraacid waxyaalaha uu discover gareeyo ee qof isoo saaro gabagabadiina waxaan eegi doonaa hadduu ilaahdo marka exercises oo chapter kasta waan garanaa exercises buu ku dhamaadaa marka exercisekaasna waan eegi doonaa oo iyaguna muhiim u ah maaragtaana chabtarka oo markasta imtixaanaadka iyo assignmentska iyo qeybweynka haddaba intaynaan u gelin casharka waxa uu buugga ku weydiinayaa su-aalo su-aalaha waxaa ugu horeeya waxaa ugu horeeya su-aalo ku weydiinayo have you made a video set to a popular song and put in on the web macnaha wuxuu ku leeyahay weligaa miyaad intaad video yar samaysay dabeedna hees caana ku dulcolaysay web internetka gelisay ama websiteka gelisay weligaa ma record garaysay movie to watch later in the week saad mar dambe u daawatid oo maaragtaana ay film socda weli intaad duubtay dib mau daawatay berigii hore ayaad moodaa inay aada waxaa soo jiri jireen oo tv-yadii markaa filimaantay waxaa dhigi jiray ama ciyaaraha dhigi jiray ciyaaraha waqtiyada dambe soo dhacay oo kale kuwa latin america oo kale oo inta badan labada iyo wixii ka dambeeya la ciyaari jiray waxaa jiri jiray meelo ciyaaraha kireyn jiray hargeysaba oo waqti aan fogeyn ahay ilaa labada kun iyo koodii labadii saddexdii halkaasoo ciyaarta markay life soo dhacdo ayuu sii duubi jiray ninka haysta meesha ciyaaraha lagu daawado kadibna dadka subaxiiba dib uga kireyn jiray iyadoo berigii hore aan internetna jirin oo dadku internetka aanay wada garanaynin natiijada ciyaartana aadad ogeynin ayaa waxaa dhici jirtay inuu qof iska daawado ciyaartii markaas imika maaha wax popularo dhexdeena caanka maaha in film
ama wax life inta ajir la geliyo dadna la duubo dadna hadhow dib loo daawado maybe dunida kale laga yaaba laakiin imika waxoogay waxyaala laga gudoweeyo wixiiba ama online baad ku helaysa ama maaragtani wixii lagu socdiyay baa laga yaaba inaad mar dambe dib u daawato. Waxay su-aasha kale ku weydiinay waxa weeye weligaa miyaad music ka dhowrgaraysatay webka ama internetka adigo oon lacag bixin? Dabcan waxaan umaleynaya inaad si fiican u fahmi karto hees iyo waxyaalahaas iyo wax mp3 file ah weli ma dhowrgaraysata adoon lacagna bixin. Have you watched a streaming video of a live sport event? Weli miyaad daawatay film ciyaar life ah? Sorry, waa in badan baad aragteen. Do you know which of these actions are legal and which are illegal and what? Wuxuu ku leeyahy kuwan miyaad garanaysaa ama actionskana miyaad garanaysaa waxyaalahan ka sheekeynay maxaa legal oo sharciya maxaa saqar sharciya? Is it legal for a search engine to copy video and books in order to display excerpts? Ma sharci baa in search engine-isku koobi ku saabsan video ama book ama in yaroo kamid accept bay yidhahdaan marka googleka inta wax lagu qoradana wax yaru soo dhigo waxyaalaha yaru soo dhigo ee markaad wax raadiso sergisku kuu soo dhigaya ma sharci baabaa lagu yihi. Waxaa kaloo lagu yihi how should intellectual property owners dadka hantida iska leh sidee bay uga jawaabeen tiknoolojiyadan cusub ee ka dhigtay ina waxoodii ama intellectual property-goodii la koobiyeysto si fudna lagu qaybiyo? ayagu iyaga barmiishla weydiin si uga jawaabeen maxay kaga jawaabeen? How do corporate owners dadka corporate ownersku sidee bay u abuse kariyaan ama uga soo jeesta corporate ownerska waxa lahaa qofka intuu book iibsado ama film iibsado ama software iibsado qofka lacagta ka bixiyey markii wuxuu ku soo wareegaanba wuxuu noqonaya corporate, wuxuu noqonaya holder, buu noqonaya corporate ownerna wuxuu noqonaya qofka iskale waxaan. Marka corporate ownerska laftirkooda koobiga mararka qaar way kasoo horjeestaan for some reasons xagga dambe ayaan insha allah ku eegi doonaa. Haddaba waxaan leenahay chapterkeena we began our exploration of this and other issue of intellectual property by explaining the concept of intellectual property and reviewing principles of intellectual property laws. Waxaan eegi doonaa oon explore garayn doonaa waxyaalaha ku saabsan intellectual propertyga, inagoo sharaxi doonaa intellectual propertyga muxuu yahay, kosabada ku saabsan principleska iyo sharciyada. Marka kow bilowga wuxuu ka bilaabayaa waa maxay intellectual property? Intellectual property maxay tahay? Wuxuu leeyahy intellectual property waa maxay? Waa intellectual creative work ayuu leeyahay. Meelahana waxaad moodaa inaa waxoogay aan ku yara qeexnayo intellectual properties easy waa tan. Intellectual property wuxuu ku yihi ama IP ayuu soo gaabiyey waxaa lagu qeexaa creation of mind, waxyaalaha maskaxda ka yimi ee qofka maskaxda iska keenay, sida inventionska inaad wax itraacdo. Waxaan horan loo aqoon baad latin, nobody knows, cid horena may aqoonin. Literary ama literature, tusaale ahaan gabay baad tirisay, hees baad samaysay. Artistic work oo noqonaya waxyaalaha maaragtani art work ama waxyaalaha la sawiro, wax la sawiraad keentay, sawiraad sawirtay oo artistka wixii la odhan jiray ayaad samaysay oo dunida caad caan uga lacaga badan la kala sisto, waxaas intellectual property kamid yihi. Design baad latin, aan horan loo aqoonin. Symbols baa samaysay, magacyaad keentay, an image using commerce, sidoo kale waxaa la timi waxyaalaha imageska oo loo isticmaalo marka commerce-ga iyo ganacsiga. Saa marka intellectual property waxyaalahaas uu qaxaa wuxuu noqonayaa waa waxyaala creation oo ka yimi marka maskaxda uu qofku kula yimi, taasoo ay kamid yihiin inventionska iyo waxyaalahaas intaanaaa ku sheegnay. Si kale haddii loo eegana intellectual property muxuu noqonaya? Waa intellectual creative work bal, waa shaqo creativity-ga ku timi laakiin intellectual oo ma taaban karo. Ta kale physical property-ga tangible work way iyadu ama tangible way property wax la taaban karo. Nan not in this particular physical form, ma lamid maaha baa la yidhi physical form ki lamid maaha baa la yidhi. Okay, marka wuxuu leeyahay value of intelligence and artistic work comes from, marka hantida maskaxda ka imanaysa ama hantida aqooneed inta badan waxay ku timaadaa from creativity, inaad marka hore creativity la timaado, ood wax hal abuur keento, wax keento idea, fikrad keento, research samayso, skillkaaga geliso, labor and then material effort and attributes the creator provides. Sidoo kale aad keento marka waxyaalihii aad u baahnayd oo dhan. Tusaale ahaan, sidee baa loogu sheegi karaa qof inuu leeyahay intellectual property?
ama hanti maskaxad tusaalahaan marka hadii fiisikal burburti laga sheekeeyo lagulada gaadhigan hebel baaday waad ogoshay, hadii lada gurigan hebel baale waad ogoshay, hadii lado kombuyuutarkan ay maaragta qofkaas saara waad ogoshay, because of waxaad garanaysaa waxaan value of money inuu lacag ku iibsaday. Hadduu lacag ku iibsaday waxay noqonaysaa markaa maxay inaad qofka u tixgeliso hantidaa leeyahay. Hadaba tan kale tajaajil burburtiga ama hantida aqooneed ama hantida maskaxeed maxay tahay? Sidee bay uga mid noqon kartaa physical property? Waxay uga mid noqon kartaa physical property mar iyada lacag baad ka bixisaa. Laakiin tan physical property waxa weeye idea, fikrad baad isticmaashaa, creativity baad isticmaashaa, intelligence baad isticmaashaa, waqti baad gelisaa. Waxbaad doonaysaa tusaale buug inaad samayso. Buug inaad samayso waxa weeye research baad samaysaa, waxbaad qorto, waxbaad uruursaa. Effort baa kaa galay. Film baad mataraysaa. Ama aad qoraysaa. Waxa weeye waqti baad gelisaa, habeenaad usoo jeeda. Waxaasoo dhan ayaa waxay ka dhigtay marka physical property inay lamid noqoto marka intellectual property-ga ayay markaa ay ka dhigtay ay markaa ay ka dhigtay maxaa la yiraahdaa inay waxaa lagu shiri intellectual property inay iyadan loo aqoonsado hanti sida maxay physical property-ga oo kale physical ama intellectual property-ga hantiyaha marka aqooneed qofku leeyimi waxaa ka mid inaad books qortid, inaad software programmisyada samaysid, inaad hees samaysid, waxaasoo dhan waxay noqonayaan intellectual property ayay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa inaad wax dad buu qortay inaad maaragtay waqti badan aad geliso. Hadaba intellectual property-ga, intellectual property-gu waxba lamid yahay physical property-gaas, inagoo guud ahaan eegi doonaa tusaale sida uu saameysay. Waxaa markaa la leeyahay intellectual property-ga sidee baa loo ilaaliyay, sidee buu intellectual property-ga sharcigu u ilaaliyay. Tusaalahaan haddii physical property-ga aan lahno hanti, haddaad imika guriga leedahay guriga fayl buu ku leeyahay sharciga wadanka ayaa ku ilaaliyay, cidi kuma qabsan karto adigaa iskale. Haddaad gaari leedahay buug buu leeyahay sharci buu leeyahay adigaa ku sawiran wixii adigaa iskale. Hadaba intellectual property-ga sidee loo ilaalin karaa, sidee buu sharci buu ilaaliyay, muxuusa sharci buu ilaaliyay? Waxaa la yidhahdaa intellectual property-ga can be protected in two ways, laba siyaabood baa lagu ilaalin karaa. Sadexagan ku arkaysay markii dhaweyd labada siyaabood lagu ilaalin kara waxaa weye copyright laws and patent laws. Waxaa la xuquuqu tabci, tusaalahaan waxba la sameynaya ama buugba qof qoreed waxa la dhahay copyrighted by hebel. Xuquuqu tabciga ama cidda buugan wuxuu dhowrayahay hebel hebel ama qofkaa qoray ama heblaaye ayuu dhowrayahay, cidna ma qaadan karto ma kobiyeysan karto cid kalena lama siin karo without permission, iyadoon cidaa laga qaadan iska lahayd. Waxaa kaloo ilaaliya intellectual property-ga patent law, waxaa la sharci sharcigaas inta badan wuxuu ilaaliya inventionist-ka ama waxyaalaha inventionist-ka. Dacagaan ku arkayso intellectual property-ga wuxuu ku leeyahay waa tan, waxaa lagu ilaaliya laba, copyright and patent. Copyright waa maxay? Waa legal concept that defines the right to certain kind of intellectual property. Waa legal concept qeexaya rightka ama xuquuqda uu qof u leeyahay intellectual property-giisa. Qofka hebel baa waxaa iska leh copyright laws baa ilaaliyay cidii maaragtay ku xadgudubtana way suu garayn kartaa maxkamada geyn karta because of copyright owner baa tahay. Waxaa kaloo lagu ilaalin karaa hantida intellectual property-ga patent. Patent waa maxay? Legal concept that protect inventions. Waa legal concept inta badan ilaaliya isagu maxay inventions, waxyaalaha oo cusub iyo qufley maadaama ixtiraacid ama discoveries kolba saa u taqaanin, including some software based inventions. Waxaa kamid softwares, software aan hore loo samayn baad samaysay kuwaasa kamid a. In marka technologiyada inagu joogna computers ka hadlayno inta badan waxyaalaha inventions waxay noqon karaan, devices-ka ay noqon karaan, waxay noqon karaan marka maxay, waxay noqon karaan softwares-ka ayay noqon karaan. Waayahay haddii aad eegto markaa meelahan intellectual property-ga inta badan waxyaalaha waxay yidhahdeen intellectual property-ga inta badan waxay yidhahdaan waxaa loo qaybiyay afar baa loo qaybiyay bay yidhahdeen. Intellectual property-ga afar ayaa loo qaybiyay bay yidhahdeen, oo la yidhahdo intellectual property-gu waa afar tusaale ayay soo qaataan ama afar bay ayay u qaybiyaan. Waxay markaa intellectual property-ga ku sheegaan inuu yahay markaa maxay, kow inay yidhahdaan markaa intellectual property-ga waxyaalaha waxaa kamid a markaa maxay trademark applications-ka ayaa kamid a waxa maaragtay intellectual property-ga hantida maskaxeeda. Tusaale ahaan trademark waa calaamadaha inta badan uu company ama cid ay leedahay, this is trademark oo kuwa marka halkan ku yaala. Calaamadan Apple baa leh, tan Google baa leh, kuwaxantan mobile ayaa leh,
marka train ma waxa soo saay booliska iyo maaragtay inta waa nooc ka mid ah social group burtiga oo ka kooban inta badan waxyaalo lagu aqoonsan karo company ama shirkad go waxyaalaha kale ee maaragtay intellectual property ka mid ah waxa waxa ka mid ah iyadana maxay wax loo yaqaan marka copyrightka copyrightku wuxuu qayb uu ka yahay baalay intellectual property sidee uu uga yahay copyright waa ninka qoroshayna waa legal framework inta badan copyright law marka leh copyright law marka leh waa legal framework ilaaliya intellectual property xuquuq dabciiga waa la oranaya marka copyright ku sugan intellectual property ku sugan ka mid yahay tusaale ahaan waxaa copyright iska waxyaalaha copyright kale waxaa ka mid ah software iska architectural design iska ka mid ah graphic arts iska ka mid ah video iyo sound recording ka mid ah buug ka mid ah databases ayaa ka mid ah dhammaantood waa maxay xuquuqda dabiiciga ah leh sugan marka copyright ki ka mid ah waxa kale sugan copyright ki ka mid ah patent application iska ama patent ka mid ah patent marka waa maxay aniga hore u shaqeynay inta badan muxuu ilaaliya useful invention iska ayuu ilaaliya they will give you the right to prevent others from making using or selling your invention dadka kale wuxuu ka ilaalinaya inay cid kale isticmaasho ama ay samayso ama ay iibiso invention ama ay tiraahid adigu aan la timin waa yahay utility patents design patents and plant patents intaas inta badan tusaalayaasha oo ah tusaale ahaan waa tangible inventions waxyaalaha la taaban karo haddaad soo saarto tusaale ahaan mashiin oo kale ama device oo kale ama composite materials waxyaala isku jirjira oo kale oo maaratay aduu martay useful processes processes marka muhiim oo maaratay dadku aanay hore u keenin waxa ka mid ah design patents waxa design kareysay ornamental designs ornamental designs ku tabar hawaye designada maaratay waa designada inta badan manufacturers ka isticmaalaan manufacturers products ka designada la isticmaalo abiya la yiraahdo ornamental en waxa kale oo jira blanty patents oo inta badan iyadana baanditiyo dhirta iyo waxaas kuwa dadka agriculture kaasi aada u fahmaya waxyaalahaas waxyaala inventions oo ixtiraacyada ta afraad ee maaragtay iyaduna jirta waxa weeye markaas top secret ama waxa loo yaqaana trade secrets isaguna wuxuu ka mid yahay intellectual property trade secret waa maxay halkan hadaad eegto trade secret ama google kaad ku qorto trade secret aad qorto halkan baad ka arki kartaa maxaa ku qoran trade secret waxa weeye waa type of intellectual property that comprise formulas practice process designs instruments patterns or compilations of information that have inherited economic value waa kan si kale hadii loo eego waxa weeye trade secret waxa weeye inta badan waxyaalaha kambaniyada ganacsiga secretka wax simple example baan kuu sheegayaa waxa ka mid a tusaale ahaan coca-cola formula formulada coca-cola loo sameeyo kale formulada coca-cola loo sameeyo kale waa kan coca-cola recipe for their signature drink tusaale ahaan coca-cola nobody knows coca-colaha formulaa lagu sameeyo laana coca-cola garana waa geed cok la yihahdo ayuu ka sameysayay laakiin mukawanaadka waxyaalaha leh uu ka sameysayay intay sukora lagu daray intay coka lagu daray formulooyinka ma garana waa trade secret baa lahaa marka iyaduna waa intellectual property intellectual property weeye oo hantiyaha maaragtay iyaguna la ilaaliyey oo ilaaliyey maaragtaanay uu sharcigu ilaaliyey waa yahay afartaas inta badan waxay dhahdaan afartaas waa tusaalayaasha top waa for example of intellectual property ayay yidhaahdaan oo maaragtay noqonaya markaas copyrightkii patentkii trade secretskii trade markii noqonaya waa yahay adan usoo noqona markaa cashirkeenii an here markaas waxaan fahnay consibka guud ah waa maxay intellectual property intellectual propertygu sidee buu lamid noqon karaa physical property hantida marka physicalkaas uu lamid noqon karaa maxaa lagu ilaaliyaa intellectual property oo noqonaya copyrightka iyo patent law marka protected by copyright marka this waa waxa weeye intellectual property can be protected by copyright and patent law waa yahay hagan waxaa kaloo ku eegi doonaa tusaale ahaan shuruucda ama principleska waxaa ka mid ah ama logiska waxaa ka mid ah maraykanku sharci uu leeyahay oo titlekiisa la yihahdo title 17 of the US code la yihahdo gives the copyright holders the following exclusive rights waxaa la dadka copyright holderska wuxuu siinayaa exclusive rights xuquuq ama wuxuu leeyahay exclusive rights waa waxyaalaha ama haddaad iminka noqoto copyright holder
marka hore ayaan fahanay waa maxay kulmadda corporate holder. Corporate holder waxa weeye, corporate holder wuxuu noqonayaa qofka koobiga leh, tusaale ahaan buugba iibsatay, software ba iibsatay, waxa inta fil burburtay aad lacag ku bixisay ama weel ku siiyay cidii lahayd barbarmiisha saxa ka haysata, ama iibso ama hal ku siiyo, waxaad noqonaysaa corporate holder. Dirfatad corporate holder noqotay, maxaa kaa reeban markaad buuggii soo iibsatay? Maxaa kaa reeban? Marka qofku waa inaad ogaataa, markaad adigu tahay in buug iibsato kale, waxaad iibsatay warqadaha iyo khadka ku qoran, qoraalkaasaad iibsatay. Maad iibsan idea-da iyo qoraalka laftarkiisa, maad iibsan. Keliya waxaad iibsatay waa maxay? Waa concept-kaas oo keliya. Waxaad iibsatay oo keliya warqaddii iyo khadkii oo keliya ayaad iibsatay. Marka waxyaalo lagaa reebay ayaa jira, exclusive rights la yidhaahdo. Maxaa ka mid ah exclusive rights-ka? Waxaa ka mid ah markaa maxay to make copies to work, inaad wixii lagaa iibiyey inaad koobiyeynin. Otolada trabugan waa laga iibiyey, mar haddii laga iibiyey halkan waxaan geynayaa meelaha wax lagu daabaco, deedna dhowr baa ka dhigaya san asxaabteyda maratay qaar u siiyo. No, way kaa reebantay. Waxaa kaloo kaa reeban to produce derivative work such as translation into other languages or movie based on books. Waxaa kaloo kaa reeban inaad derivative work ka dhigto, inaad buuggii wax kale ka dhigto. Tusaale ahaan, adigoo buuggan soo dhiganaya inaad wax kale sameyso, maxaa ka mid ah inaad translation sameyso kale, ood buugga luqad kale u beddesho, ama tusaale ahaan film oo kale inaad maaragtaanay aad dib u codayso. Tusaale ahaan qolooyinkan inta badan hindiga dib u codaya filimaanta soomaalida, temihaf barmiishadas bay haystaan baa laga yaabaa. Marka waxyaalaha kaa reebo bay ka mid tahay inaad wixii aad koobi holdarka waxayd aad soo qaadatay inaad dib u bedbedesho. Waxaa to distribute copies. Waxaa kaloo kaa maaragtaanay mamnuuca inaad koobi dadka samaysa dan distribute karayso, oo markaa dadka iska siisiisad wixii markaa cid aad buugga soo iibsatay dadtaad u qaybsatay dadka koobiiso meesha doontaad geyso. Taasna waxaa kaloo kaa mamnuuca to perform the work in public, inaad wixii si public meel public ka dhigtid. Tusaale ahaan, ama perform gareysid meel publica. Tusaale ahaan waxaa la sheegayaa, tusaale ahaan oo kale imika music baad iibsatay, hees baad iibsatay. Heesta waxaa ka mamnuuca maadaama adiga keliga laga iibiyo wax loogu talagalay, adigu dhegeysta qaraa ku dhegeysta. Laakiin haddaad studio u furato dabeedna meel publica aad wixii ku isticmaasho way kaa reebantay. Tusaale ahaan music place buu soo qaatay. Waxaa kaloo kaa reeban haddaad corporate holder tahay to display the work in public, inaad wixii aad iibsatay aad meel publica soo dhigtid. Tusaale ahaan artwork-ka ka mid ah movies-ka, computer games-ka, video and the website. Tusaale ahaan waxa weeye haddaad imika aad imika aad iibsato film, aad Netflix-ka intaad gasho, deedna film intaad akoon ku samaysato lacag lagaa qaado, deedna filmka aad download garaysato, mar aad soo dejisato kadib aad website garaysato ama YouTube garaysato, waa muhiim. Hadda marka hore waa lagaa iibiyo, laakiin marka lagaa iibiyo waxaa lagaa iibiyo for personal, inaad keligaa isticmaasho aad gurigaaga ama computer-kaaga ama meel gaar ku isbashay, laakiin meel public inaad dhigto maaha. Dis haddaba sharcigan wuxuu mamnuucayaa qofka corporate holder-ka, wuxuu u diidayaa tis kuwan ayuu u diidayaa, waayo aan sii wadno. Haddaba markii corporate, markii tunajadu timi, intellectual property-ga waxyaalaha maaragtay caqabadaha ee challenges-ka ku noqda waxaa kamid ah tunajada ka mid ah sidee bay markaa tunajadu challenge ugu noqotay. Waa kan ku sheegay wuxuu leeyahay digital technology and the internet make corporate infringement easier and cheaper. Digital technology-gu waxay ka dhigtay mid ku yiri, iyo internet-ku waxay corporate infringement-ka xadgudubkii koobiga. Marka la corporate infringement waxa weeye xadgudubka lagula kaco koobi xuquuqda dabciga. Xuquuqda dabcigii waxay ka dhigeen easier and cheaper, meaning sidii hore si ka fudud kana jaban. Macnaha waxaa laga wadaa haddii berigii hore aanu internet jirin ama tinojada maaragtay digital technology-gu aanay jirin, qofku markuu buug qoro, buugga keliya waxa kale uu sameyn karay waxa weeye inuu koobi into meel koobi weyn mashiin la tago dina koobiyo, taasoo wixii macnaha ka diraysa. Marka buug dee original marka la koobiyo aad garaysaa qoraalkii iyo farti iyo sawiradii wixii oo dhan baa iska buur bay noqoneen, marnaba uma dhigmayo kii cusbaayo kale uma dhigmayo. Marka koobigaas ha jiro
laakiin way adkaan jirtay inuu qofku buuggii laftarkiisa u helo. Internetku marka soo baxay, haddii berigi hore filin oo kale la dhigo oo filin markaa Hollywoodka ama shirkadaha filimaanta waxaa ka shaqeeya ay filim duubaan, waxay ahayd salaam filimka TV ma laga soo dan jiray, waad markaa daawan jirtay bis hala wasalaam. Laakiin imika internetka marka soo baxay maxaa dhacay, filimkii la daawaday ayaa markiiba qofka iibsanaya, deedna qofki waa internetka gelinaya, deedna qofkii filimka lacagta lagaa qaadi lahaa mar dambe ayaa wax lagaaba internetka si bilaasha uga hesho. Marka teknolojiyadda iyo internetku waxay fududeeyeen xadgudub in lagu sameeyo xuquuq dabiici oo guud ahaana filimaanta iyo wixii aan ka shakin inay internetka lagu burburtira takubrid xuquuq dabiici baa lagu ilaaliyay. Macnaha waxa weeye, qofna ma isticmaali karo without permission from corporate owner, cid iska lahayd asagoo maaragtaanay ahayn aan permission ka qaadan ma isticmaali karo. Marka waxaasoo dhan ayaa markaa uu meesha ka baxayo oo teknolojiyadda internetka meesha ka saaray. Waxaa kaloo la yidhi waxyaalaha kale ee iyadana maaragtaanay ahayn fududeeyay waxaa ka mid ah ama challenge ku noqday waxaa ka mid ah new technology, waxaa ka mid ah new compression technologies may combine large files. Tusaale ahaan, sibka iyo ina faylalka compression lagu sameeyo oo la yareeyo waa teknolojiyad cusub. Tusaale ahaan, shay 2 GB ayaa waxa laga yaabaa dad haystay flash 1 GB bara, ama shay 4 GB aad haystay flash 3 GB waxaa laga yaabaa inaad ku qaadan karin markii hore. Laakiin imika hadii sib laga dhigo maxay inaad si fudud ugu qaadato ayaa maxay ayaa laga yaabaa. Marka faylalka noocaas ama new compression files ee teknolojiga waxay ka dhigtay in a large files la koobiyeeyo oo qofku si fudud ku qaato, tanna koobigii ma dee fudulaysa. Tusaale ahaan, graphicska, videoska, audio fileska ayaa waxaa ka dhigtay qaar feasible ay ka dhigeen. Sejishinisko kale waxyaalaha challengeka kuwa new technologyga say ugu yihiin sejishinisku inta badan waxay keenaan inaad faylkaad doonaysay, tusaale ahaan buugga koorska ka dhigan oo kale ma naqaano meel u yaalla magaciisa waa naqaanaa laakiin ma karano. Laakiin haddaad oo cid ay soo xaday oo cid inta iibsatay dadna websitekeedii gelisay wax laga yaaba markaan search karayno sage chinisku inuu markaba linkiga ii soo dhiga dadna aan helo aan wixii kodiyeyso. Marka sage chinisku waa caqabada ugu waaweyn ee maaragtaanay koobi xadgudubka koobiga ama copyright infringement-ka ka hor imanaya weyn. Waxaa kaloo soo baxay iyadana beer to beer network ama waxa loo yaqaana B2B, ay yidhahdaan B2B oo ah teknolojiyada inta badan beer to beer network waa taqaanaan, waxa weeye inay computer isku wada xidhiidhaan without server, iyagoon server u dhexaynin. Marka waxaa la beer to beer technology make transferring and sharing files easier, waxay fududeysay inuu faylalkii si fudud loo share garay, in si fudud loo share garay, haddii connection ugu xidhiyay wixiiba qofkii xagguu fayl weyn ka koobiyeen lahaa inuu hebel computerkiisa ku share garay, dadna computers kalena ay si fudud uga qaadan karaan, taas oo markii hore aan jirin. Iyo waxaa la waxaa kaloo iyadana maartay copyright-ka challenge ku ah storage-ka wuu batay. Taa macnaheedu waxa weeye, file kasta waad koobiyeysan kartaa. Waxaa laga yaabaa markaa storage-ka barigi hore inay qaali ahaan jirin, laakiin iminka waa inexpensive, qaaliba maaha. Waxyaalaha kale challenge-ka ku ah waxaa ka mid ah broadband connection-ka, internet-kan xawaarihiisu sarreeyo ayaa wuxuu ku sababay make transferring files easier enable streaming videos. Wuxuu fududeeyey internet connection-kii sarreeyo in si fudud loo koobiyeysan maxay si fudud loo transfer garayo files, sidoo kale in wixii life la soo gelin karo ama streaming laga dhigi karo. Marka internet connection-ka ayaa fudud. Waxaa laga yaabaa iminka channel ciyaareed oo maaragtay u baahan subscription ku sameyso oo lacagta bixiso, iminka ina si fudud internet-ka u heli karto, adeena life aada maaragtaanay uga daawan kartid ayaa laga yaaba. Oo wixiiba iminka tusaale ahaan ciyaartii socotay kale internet-ka dadka ka dameen life aad heshid. This oo corporate infringement bin sporti iyo qolooyinka iska sporti qolooyinka ciyaaraha soo daaya, dee waxay u baahan wuxuu in la iibsado haddii aad iyaga permission ka haysanin, waa qeyr sharci bay noqonaysaa. Marka waxyaalaha fududeeyay bay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah ministration of commerce and the other equipment enable audience members to record and transmit events. Waxa weeye a very small devices-ka kamaradaha ku jira iyo qalabada kale inta badan waxay keeni karaan in audience membersku dadka haddii events ay jiraan oo kale inuu qof device yaryar sita inuu si fudud intuu record garayo waxyaalo copyrightis ah ama copyrighter ah oo in dabadda la wadaago ama la qarinayo
inuu si fudud intuu dubadeedna dabada uu saari karo. Tusaale ahaan, waxyaalaha intuitive blueprint-ga ah waxaa ka mid ah business planiska. Business planiska waxa weeye qorshayaasha business. Tusaale ahaan, company Hebel ama Apple oo kale ama Samsung oo kale haday mobilada ka fikirayso, qorshay leedahay. Qorshahaas waa secret. Waxa ugu kaliya cidda inta badan top level managers-ka ayaa og. Way fududahay markaa in device yar inta la soo qaato la dubada dabada la keeno, taasoo markaas intellectual property dabada loo saaray. Marka file-ka yar yar ee maaragtay aadka very small chips kaas oo kale waxay fududayn karaan inay si fudud wixii loo record gareeyo ay dabada u baxaan. Waxaa kaloo ka mid ah scandals allows us to change the media of copyright work converting printed tags, photos and artwork to electronic form. Tusaale waxaa ka mid ah scandals oo maxay keenayaan haddii qofku dad buug haar haysatid ama file kale oo artwork sawir la sawiray aad haysatid, waxaa laga intay scan kale saaro si lagu share karayo marka internetka ama buugga laftirkiisa inta scan lagu qaado gebigiisaba isagoo dhammaystiraynta electronic book laga dhigo ayaaba marka magacuun electronic form laga dhigo. Marka scanarsku maxay yihiin? Waxyaalaha iyaguna copyrightka xadgudub ku ah. Oo haddii imika book heera ay adkaan lahayd inaad koobiyeyso oo warqada ka dhigto dadka aad la sheer garayso, ama ay fudud tahay ay adag tahay ba dad book soo iibsato ood koobigaa geysatina dhowr book inta laga dhigo meeshuu gaadhay way iska yartay. Laakiin haddii wixii laga dhigo electronic form ama PDF ama e-book laga dhigo, waxaa laga yaabaa in millions of people ama users oo internetka isticmaalaya u gaadho. Waxaa kaloo new tools allow us to modify graphics, video and audio files to make interpretive work. Waxaa kaloo leeyahay waxa soo baxay tanojid waxay la timid new tools of allowing us to modify graphics. Waxaa soo baxay tools editing loo isticmaalo oo aad modify garayn karto, bedeli karto video iyo graphics ki iyo audio files ki adigoo marka interpretive work. Tusaale ahaan, shaqadii cid lahayd wax kale ka dhigay. Tusaale ahaan, ninka la yiraahdo Caafi inta badan berigii hore waxyaalaha mid kabuur la yiraahdo iyo geesoole iyo waxa turjumi jiray, ta qofkaas muxuu sameeyey video manipulation tools buu haystaa, deerna codkiibuu bedelay dee nagu translate garay. Haddaanu faylalka noocaas jirin dee ciddii iska lahays riwaayad ama waxyaalaha yar videoyada yar brankska xaraabaha, kuwaasun bay u dawo dhowraan lahayd. Laakiin fileskan ayaa waxay fududeeyey si fudud inuu maaragtana loo share karayo ama loo modify karayo loo bedelo, ayaa markaa maxay fududeeyey. Waxaa kaloo maaragtana iyaduna soo raacaysa waxaa ka mid ah buuggeena lagu sheegay in social media, social media-na waxa weeye waxyaalaha fudeeyey copyright-ka infringement-ka. Simbol wixii waxa lagu soo sheegay social media oo dadku wada isticmaalayaan, kaasoo fudeynaya qof kasta meeshu doono uu ku heli karo oo maaragtay video-ga iyo sawirada iyo wixiiba lagu sheer garaynayo. Taas iyaduna markaas ka mid ah waxyaalaha dhibta ku ah ama caqabada ku ah ama challenge-ga ku ah new technology-ga waayahay. su-aalo halkan nagu weydiinaya wuxuu what does it mean to solve a problem of technology impact on intellectual property rights. Maxay noqonaysaa markaas xalka intellectual property-ga, xalka technology-du saameynta ay ku yeelanayso problemka ay ku yeelanayso technology-du marka intellectual property-ga wuxuu noqonayaa we should recognize value that the problem. Marka hore waxaan u baahanay markaa inaan problemka laftiisa la darso oo lagu natinojeedo badan ku haysa intellectual property-ga, taasoo maaragtay aan la koobi karaynin. Laakiin marka hore waxaan u baahanay inaan problemka laftirkiisa aan recognize karayno ama aan aqoonsano xasni problemku yihiin, kadibna aan eegno different fees meelo kale aynu ka eegno. Waayahay bidi story ayaa meelaha ku yaala oo buuggan aad ku arki doontaa. Bidi story markaas waa maxay? Sheekooyin yar oo ku saabsan xoogay Maraykanka inta badan ku saabsan yihiin. Wuxuu leeyahay 1790 1790-kii waa koobigii ugu horreeyey, sharci ugu horreeyey koobi la baaskareeyey. Wuxuu leeyahay 1990-kii Copyright Act ayaa defines maxay unauthorized copy as a form that could be seen or read virtually. Wuxuu ka dhigay ina maaragtay wixii la koobiyeysto unauthorized-ka lagu koobiyeysto ayuu dambi ka dhigay. 1976 AD Copyright Law revised to include software. Maadaama berigii hore inta badan buugaagtii filimaantii waxaas waa jiri jiray, laakiin markii dambe software isu soo baxay iyo databases-ka inta badan berig markan baa dib loogu talay baa inta sharciga hore copyright-ka la revised gareeyey. Waxaa la keenay waxa la fair use doctrine, waxaa ka dambeeya ka arki doono
1982 high volume combine bi kan fulani oo berigi hore koobiga 1982 koobiga wax laga yaabo intii ka horeysay inuu koobigu xogay inaad wax yar ka koobiysatay waxaas inaad dambi badan ahayn laakiin high volume of dead koobiysto crime baa laydi weeye oo dembi oo waa lagu xulaya ama dee magnoo baa laga qaadaya in 1982 making multiple copies for commercial advantage and private gain bi kan fulani inaad waxaad wax badan intaad koobiysato dee wadnaa commercial advantage oo dhinaca ganacsi maaragtay u adeegsato wixii aad koobiysatay waxaa layidhi waxay yadna waa fulani weye baa layidhi waa dembi weyaan baa layidhi 1972 no electronic theft act sharcigaas ayaa wuxuu dembi ka dhigay willfully infringe copyright by reproducing or distributing one or more copies of copyright work with a total value more than 1000 with a 6 month period saraan wuxuu dembi ka dhigay cidii copyright xadgudub ku samaysa wax ka badan $1000 muddo 6 bilooda inuu dembi inuu yahay 1982 waxaa soo baxay waxa loo yaqaan digital minimum copyright act oo xagga dambe insha allah ku arki doonto aan ku arki doono wuxuu markaas aguna mamnuucay distributing or using tools for circumvent technological copyright protection systems and include protection from some copyright lawsuits for websites where users post materials waxaan si fiican u fahmi doonaa xagga dambe ku arki doonaa oo casharkeenna ku arki doonaa 2015 kongreska maraykanka waxay yidhaahdeen waa fulaniya in la record gareeyo muufiga in muufi tiyaatar oo berigi hore filimaanta in badan haddaad aragto filimka marka la dhigayo ama marka lacagta laga sameynayo kuwa marka filimka la metro lacag badan baa ku baxda laakiin si lacag looga sameeyo hadhow studiyaasha ama tiyaatarada ayaa la geeya dadna kolba gobol baa lagu dhigo kolba gobol intaan dunida loo bandhigin marka kolba gobol lagu dhigo lacag baa dadka ka qaada ay ku galaan marka in badan waxaan aragnay youtube kina kaarato filimkii ugu dambeeyey laakiin aan si fiican ma u duubino in maaragtay qualitygu isku dhiito wax kale ma ahay dadka inta badan filimka daawanaya ayaa intay mobiladooda ku duuba taasoo keentay markaa inuu qofka filimkii oo dhan dhammaystiran duubo intuu filimka daawanayo kadibna meelaha uu ku sheergareeyo laakiin tay ahaan isku mid maaha markaa dembi baa laga dhigay 2015 wixii ka dambeeyey halka marka waxaan ku eegi doonaa wax loo yaqaano fair use of doctrine فيريوس دكتور مهيا هذا دكتور انت بلاطه مخشوا بريس ولا مبلمي يعني اما هو شرعيون مركا waxaa leeyahay maadaama copy intellectual property la yiraahdo xuquuqda dabciga ama copyright iyo baata tilo baa lagu ilaaliyo maadaama la yiraahdo dadka maxay yeelayaan wax ka soo kor u qaada dil ee cid bay xuquuqda dabciga soo dhowrantay ama fashion ka cid baa iska leh maxaa la yiraahdo dadka xaqiiq ku dhacayaan qofkii aan awoodin ka waran lacag inuu siisto qofkii ardagaa ka waran ee maaragtay buug u baahnaa inuu maaragtay wax ka dhigto qofkii ka waran maalintuu doonayay inuu waxaan tusago filimkan daawado bis aan cid kale la wadaagin maxaa la yeelaya marka waxaa soo baxay wax lagu yaqaano the fair use doctrine oo marka copyright law and court decisions-ka ayaa inta badan maxkamada marka go-aan u gaadhay marka waxyaalaha lasoo saaray waxaa ka mid ah in la yidhaahdo markaa hala isticmaalo fair use doctrine oo muxuu noqonayaa marka kow four factories buu noqonaya afar qodob buu noqonaya afartan qodob marka waxyeen afar qodob oo ku ogolaanaya inaad hanti intellectual property cid leeday adigu un permissionka haysan copyright ownerki inaad isticmaali karto kow goorma lolay waxaa loo leeyahay the purpose and the nature of use waxaa leeyahay wixii markaad koobiyeysato ujeedadaad u koobiyeysatay waa maxay commercial ba oo buuggan waxaad u koobiyeysad ama filimkan inaad cid kale ka iibiso ama filimkan inaad soo koobiyeysad meel studio ku dhigaysa ayoo dadka lacag kaga qaadaysa masaasaad ka wada softwareka inaad koobiyeysatay ma cid baad ka iibinaysa mise waa number of it purpose ujeedo aan laga profit iyo ganacsi laga dayin mataasaad u isticmaalaysa labadaas marka kale cadaada haddii uu yahay ujeedada the number of purpose aad tahay tusaaleanaga buugeenan oo kale buugeenan kii hore four editionka hadee koobigiisa isagoo lacagana waxuu ku jiraa amisonkana u yaalayo meelaha wax lagu iibiyo isagoo meelaha lasoo geliya baad arkaysaa waad koobiyeysan karta intaa raadisaad helaysaa marka adiga dembi kuy kugu noqon maayo macalinka iyo adiga dembi kuma waayo ujeedadan u adeegsanaa anu ardayda kama iibinayo adigoo hadaad heshana cid kale kama iibinaysid inaad cashar ka dhigato baad ku talagashay waxaa kaloo markaa
marka barbuska marka la ogaado kadib ujeedada u isticmaalayso, hadduu number fid noqdo cid alaala shaqo kugula ma jirto oo kugu oreysa copy rightka ama badati logi baad ku xadgudubtay. Waxaa kaloo jira the nature of copyright work, nature of copyright work, tusaale ahaan nooca uu yahay waxaad copyaysatay. Use of creative work such as a novel is less likely than the use of factual work to be fair use. تصالحا هذا نوفل يرى تكو بيستي أكو يهدى تكو بيستي مركا واحد كو بيستي أيهين واحد مهيمة software مهيمة ومارة العقب بدن تهجن تكو بيستي يهدى تبو يرى نوفل كو بيستي this is different مركا nature كده نوال إيجي أبالي واحنا تكو بيستي وحيا واحنا تكو بيستي value قيميسة اللي إيجي هدو دي واحد وينو مهيمة يهي دو دبيلات يهدي وحيا يهينا كل بمارتي واحس كفضل وحكل له يجي amount and significance of both used حدك يا اللي يجي أبلي أنت إليك أما واحد كوبي يستي مهمة تجليه هذا أنت قول مهم سنيد كوبي ستبقى للي هاي أيضا واحد نقول نسامر كا فلوني بين نقول نسا تمبي بين نقول نسا خدي لكن عض واحد يروس كم سيمبل عض كوبي ستي وحل لي وما هاي وفير يوس بالي سيمبل وفير يوس بالي هاي وحكل له يجي qodobka afraad ee u dambeeya the effect of use hadda aad ugu fiirso the effect of use on potential market or value of the copyrighted of the mahal copyrighted work ayadana taasa la eegayay waxa la leeyahay sorry and qodobka waxa la leeyahay the effect of use on potential market or value of the corporate work will is reduced sales of work waxaa la eegay waxaanad koobiyeysatay markii hore qiimihii uu markii hore suuqa ka tagnaa shaygan hoos buu dhacay mise uu dhacay tusaale ahaan buug hebel oo qof aad karanaysa qorayba la soo bandhigay deedna maktabadaha la dhigay lacag baa la siinay mid ka mid ah uu soo iibsato deedna inta koobigan dhigtaad koobiyeyso dadkii baa tiray halkanba ka koobiyeyso labadaba tahor ku qaata marka haddii buuggii qiimihu suuqa ka jooga iyo maaragtay iibkiisu sidiisi iska hadu caadigiisu soo socdo oo kaagan aad koobiyeysay aanad waxba maaragtanay aanu qiimihii iyo valuegu suuqa kulahaa waxba u dhimaynin waxaa la waxaasba fair use balley haddii laakiin wixii aad koobiyeysta shaygii hore ee originalka suuqa uu ka saarayo dambi weyn marka afartan qodob waxay u yaqaanaan ee fair use doctrine bay yidhahdaan marka afartaa qodob ayaa maaratanay ku ayaad ayad ku ogaan doontaa intellectual property ama waxa aad isticmaalayso ma saxba mise maaha marka intaasaad maskaxda insha allah ku hayn doontaan afarta qodobna waxa la yidhi no single factor alone determines hal qodob oo keliya ma maaratay ma dhisay ma determine garan karo ama ma go'aamin karo tusaale ahaan haddaad ujeedadu koobiyeysatay aanay commercial ahayn oo ay tahay number of it laakiin qodobkan u dambeeya uu ka dhigay ina wixii qiimihi suuqa kulaha uu hoos u dhaco waxay noqonaysaa marka kan dambe in la qaato waxaa ugu leh not all factories give an equal weight dhammaan afartan qodob lama siinayo miisaan isku mid ah xaaladaha circumstanceska ayay ku kala duwan yihiin kulba halka la joogo ayay ku kala duwan yihiin marka insha allah afartan qodobna fair use ayaa la yidhaahdaa daror marka waxa jira marka halkeena kala ku arkatona ethical arguments about combine marka in wax la koobiyeysto muran badan baa ka dhashay ama dood badan baa ka dhalatay waan soo koobinaa ogoley combine or distributing a song or computer program less and decrease the use and enjoyment and other person gets from his or her copy marka dadka wax koobiyeysa waxa leeyihin qof hadduu wax koobiyeyso hees ama computer program uu koobiyeyso shaygan isticmaalkiisa enjoymentigiisa hoos uma dhacayso dadka kaleun bay u fudaynaysana wixii helaa qolayga copyright and owners kana waxa la yidhi combine can decrease the amount of money that copyright owners earn waxa la yidhi dad copyright owners ku war waxaan naga koobiyeysanaysaa in wax la koobiyeyso meelaha lagu sharkareeyo waxa keenaysa inuu qofkii copyright owner markaa wuxuu ka heli jiray ama in ingiskiisa inay hoos u dhacaan kuwaas marka argumentskaas ay qabaan oranayaan war koobigu ma waxba ma diskareynayo haddana wuu isii socotaa marka argumentigii Le combine enable users to try out product benefiting the corporate owner by encouraging sales
fleeku inuu wax la koobiyeystaa dadka useriska waxay u fududeynaysaa inay product isku dayaan, taasoo encouragement u ah markaa inay wax laga iibso dadkii corporate ama laska ahaa. Dadka marka wax koobiyeysta ayaa qaba oo cali wixii marka la koobiyeystay magaalada lagu arko dadku isticmaalaan baa qof ku dhiirinaya productigiisii oo wixii original la doono. Maybe waa macquul bay u egtahay. Iyagu waxa layihi marka business and organizations should make their own decisions about marketing products, not consumers who want to free samples. Marka business organizations kaygana waxa layihi iyagu go-aana ka gaadhaan sidii productigooda ay maaragtanay market u samayn lahayn. Inta badan waxaad aragteen product cusub ama software cusub ama wax cusub markay soo baxayaan dadka free samples baa la siiya. Free samples-kaasaa dadka nala soo eega. Tusaale ahaan Microsoft iyo kale waxay isticmaashaa wax loo yaqaano beta test. Beta test sida caadiga waxa weeye marka software la sameeyo inta aan la sii jeenin oo final release lagu sameynin ayaa dadka si bilaash lagu siiya si ay u tijaabiyaan oo feedback u soo celiyaan. Tusaale ahaan Windows 10 marka soo baxayo kale qof kasta oo isticmaalayay operating systemka Windows waxaa loo soo diray notification oranaya upgrade gree Windowska oo waxay yeeshaa genuine mid free oo full version oo Windows 10. Marka aad dad ku shubatay mid free oo version oo Windows 10 ayaad helaysay hadhow marka feedbackana iyaga si online marka internet ku xidhato wixii qaldamay wixii yaba dib loogu diray kadib markii uu beta testing wixii ka baxay la tijaabiyay wixii wax shaqeynaya inuu noqdo ayaa hadhow suuqa lasoo geliya la iibiya. Marka waxa layihi qofka sidaa lagu sameeyey free sample class wax laga helay wixii dib u koobiyey oo cid kale u siiyo marka businessadii ku aanay ka gaadhay baan leeyahay marketing productigooda oo ha ka daayaan customers ka free samples ka isinay. Fair use guidelines bay marka qaar qabaan waa useful ethical guidelines ayay qabaan dadka koobigii waxaa ka soo horjeeda koobiga in wax la koobiyeysta maratay taageersan. Kuwa kale corporate holderskana waxay leeyihiin there are many arguments for against unauthorized combine. Markaas waxaa leeyahay inta badan fair use-ka iyo maaragtay combine-ka in wax la koobiyeysto marka argument iyo badan iyo murano badan baa ka dhasha oo maaragtaanay fududeynaya oo marka qaarna ay taageerayaan qaarna ay kasoo horjeedaan koobiga. Insha Allah wax badan oo ku saabsan argumentiskan insha Allah waxaad ku arki doontaan book ayaad insha Allah ku arki doontaan chapter-ka ayaad ku arki doontaan ku wadaagi doonaa marka classroom-ka hadii ilaahay yidhaahdo insha Allah. Su-aalahan baa markaas layna weydiinaya laleeyahay maxay yihiin how intellectual property like physical property sidee baa intellectual property ula mid noqon kartaa physical property war software yari buug yaraad maskaxdaada ka keentay miyuu ula mid noqon karaa ama miya hanti lagu sheegi karaa sida gaadhi ama guri aad leedo kale sababta adaa ka jawaabi doonaa intellectual property sidee buu uga duwan yahay physical property. Do you agree with the idea that someone can own intellectual property? Miya taageersan tahay inuu qof leeyahay intellectual property inuu qof yeesho? Miyaad taageersan tahay su-aalahaasna idinka insha Allah ka jawaabi doonaa meelahan ayaan insha Allah ku joojin doonaa oo meelahan intan waxaa soo socda inta badan waxay u badan yihiin sheekooyin Sony iyo University Studio waa sheeko dhex martay oo inta badan ku saabsan warqad cajirad ku saabsan cajirad wax lagu koobiyo. Marka kuwa dhowr tusaale ayaa insha Allah casharkeena dambe ayaynu insha Allah ku soo qaadi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo oo markaas meelahaas ayaynu caawa hadduu ilaahay ku joojin doonaa. Aad baad mahadsantihiin barnaamijkaas casharkan ku dhigana ardayda kale u sheega qofkii dhegeysta oo in ardayda kale markaa loo sheer gareeya hadduu ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.